راجعون waxaan muuqaalkan aan u talgalnay inaan ugu duceyno gabar walaashana gabar tiimkeen kamid ah gabar sidoo kalena youtuber ah marka insha Allah waxaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan halkan dhammaanteen si wada jira aan ugu taasiinayna geerida ku timid walaashada dukaan ugu tagay waqtiga taas kulka sidoo kale in haysto intii maaragtay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaan muuqaalkan aan u talgalnay inaan ugu duceyno gabar walaashana gabar tiimkeen kamid ah gabar sidoo kalena youtuber ah marka insha Allah waxaan السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن سلام صحابتي دقالقة السوداء وهذا ميرلبا جوكتينبو ولا شي سام عبدو إذن الله مركلة مقال عشان كسر وهذا مقال كان ماندي إنا لله وإنا إليه راجعون ما توحى تحسيني ناسلة تتلكسو أركتينبو أما سأفيديو قهرلعي سوكسو أركتينبو قبر ولا شي أنا أو جيري أي كشي جيري حنون بدن أي كشي كل نفس دائقة الموت كل والد منايا عنق سير كان صغير بؤاها إلهي waxaa uga baryayaa inuu qalbigeeda u qaboojiyo saqiirkeedana uga dhiga saqiirkeeda aakhira samri iimaan ilaahay uu ka siiyo dhibtii iyo maxaan ku dhahay tee murugadii adduunka saqiirkaas yarka ilaahay dhaafiyay maadaama adduunka uusan ku waareynin inta dhibtiisa inay uga ekaato ilaahay baa u gartay ilaahay saqiirkeeda aakhira ha uga dhigo qalbigeedana Allah u adkeeyo oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala qalbigeeda ha u adkeeyo murugo iyo ciil badan bay soo aragtay oo maaragtay ay aragtay waxaan leeyahay samirku waa muhiim inaad samirtaa waa muhiim geeri waa loo wada joogaa qof kastana wuu dhadhaminaya ama cunugaaga ha kugu agdhinto ama waalidiintaada ha kugu agdhimato ama ha lagu soo sheego ama se adiguba dhimo geerida waa la wada dhadhaminayaa loomana kala sokeeyo laakiin waa loo kala horeeyaa koleytaba waa loo kala horeeyaa oo waa loo kala horeeya geerida moogi nin kasta way sugaysaa awlaadaaday sugaysaa aday ku sugaysaa reerkaaga sugaysaa familigaaga sugaysaa dhinac kaste kulligeen waxaanu meed socdaanahay wayna wada sugaysaa geerida gabadhaas walaasheena oo geeridaas xanuunka badan ay gashay wiilkaas irka quruxda badan babyga agarashada dheer aadka u quruxda badnaa maasha Allah tabaaraka Allah ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka oofsaday oo ka ceshaday oo ka jeclaaday waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala saqiirkaaga aakhiraha kaaga dhigo samiri iimaan Allah ka siiyo qalbigan Allah ku qaboojiyo hooyo adag baa tahay aniga gabadhan waan la socday muddan la socdoon aqaanay aqoon kalena uma lahayn social media ka bartay YouTube-keedan aad u fiirsan jiroon la socday waxaa markaan in badan ku mashquulsanaa cunugan xanuunka haya oo isbitaalka uga bixeenin oo markasta ciidan isbitaalka u dhex degayn waa isweydiin jiray cid aan weydiiyana ma arki jirinin oo aqaantana ma arki jirinin marka waxaa sii jir gabadhan xanuunka cunugan ka haya maxaa waaye oo isbitaalka ugu dhex jirto wallahi gabadhaas aniga muddan la socday muddada aan la socdan aqaanana gabadhaas intaas way calaacalaysay way sheeganaysay qalbigan ka oynaya qalbigan ka hadlaya qalbigan ka dhaawacanahay waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala intaas gabadhaas hadal sarbeebay ku hadlaysay Soomaalidana waxay u yaqaanaan qofka bini aadanka inay wax u qabtaan waxay yaqaan horta Soomaalidu ninka qada haysto bay casho ugu daraan ya Soomaalidu ninka qadada haysto bay casho ugu daraan ayni sheegay waxaa weeye waxaa la dhahay qof waxaa la dhahay istaagaaga u jeedo looma kada loobsado ma idmaamahadi ma aqaano horta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo Malaysia joogo ama YouTuber ha ahaadeen ama dad kale oo caan ha ahaadeen hal qof oo gabadhaas hadal haayo ama ka hadlaayo ama dhibta one day la soo qaybsaday horta indhahayga ma saarin aniga waxaan dhihi karaa YouTuberada ama Soomaalida Malaysia joogto والله بلا دد maxaan ku dhahay tee xun bay u badan yihiin horta YouTubers dad xun bay u badan yihiin waayo qof walaalka qurbo isla joogtiin isku shaqo tihiin dhibtiisa ay ku soo gaarayso ka warqabto gabadhan waxa fogeeyay oo maarta geeyay maanta inaysan qof kasta oo Soomaali oo YouTuber oo soo wacaysa telefoon ka qaban waxa gaarsiiyay waa waxay tirsanayso ya waa xanuun ay tirsanayso ama ay tabayso waay ma fahmino waxa waay marka qofku markuu dhinto oo silco oo adduunka ka tago yaad geel u qashiin oo xoolo u aroorisiin Soomaali waa leeyahay yaqaana asagoo sariirta isku rafaaday qofka oo sakraada oo xanuunsan waxna kuma tiraysiin waxna ma siinaysiin laakiin markuu dhinto waxa taqaaniin sida geel loogu qalaa taqaaniin oo shala markuu rafaadayo xanuunsanaa daawada u baahnaa kliniga u baahnaa wuxuu u baahnaa geela maxaa u gaduweeda u sii wees ya wasan idin sheegay Soomaali maxameday waxaan ku dhahay in qof walba calaacal wax ma taraayo
wax maxaan ku dhahay maanta tasaani ahayd iyo intay ka dhacday maxtaraay geeriya meesha taalo gabadhan walaasheena qalbiga Allah u qaboojiyo sawaxanka iyo social media warkiisana hala yareeyo ha laga aamuso qof geeri gasho tacsi u taalo oo wehel garabkeeda uu ka baxay waaye umana baahan in youtuberada inta la keenkeena iyo tiktok lagu camirto lagu kala falanqeeyo intay ka dhacday intay ahayd la dhaho uma baahna maanta waxay u baahan tahay qalbiga in loo qaboojiyo loo duceeyo ilaahay subxaanahu wa ta'ala qalbigeeda u dejiyo la dhaho walaalay macaanay ilaahay subxaanahu wa ta'ala qalbigaaga ha kuu dejiyo cunugaaga nasqiir aakhir Allah kaaga dhigo ereyga iyo muranka iyo qayrada dhan laga daayo hadda maanta isqa qabsi wuxuu soo dejinaya wuxuu soo celinaya waa waxba wuxuu soo celinaya just reer Malaysia youtuberinta reer Malaysia magac xumada oo reer waa inuu ku dhacday maxaa bedeli kartiin waa inuu ku dhacday waxba ma bedeli kartiin ya magac xumada waa inuu ku dhacday mana iska gadin kartiin waxa soo haray wiilka kan asxaajiyo oo lagu qaadayo waa shamsida lagu qaadayo alla Soomaali dhimada waa shamsi wadooxa war waxa idin eri wiilka kan makoosada kaligiis ma lahaan reer Malaysia youtubers oo dhan way leeyeen makoosade waxba wiilkan kaligiis u saarina iska day isma xanuunsan maskiinka faraha ka qaada indhihi laane maanta inta hal aan subscribe hala dhaho ebelo hala dhaho wax macna ma soo kordhinaysa hadii aan subscribe la dhaha iyo hadii subscribe lagala noqdo iyo hadii followers tiktok lagala noqdo waxaas waxay soo kordhinayaan malahan hawshan way dhacday magac xumadana way qaateen reer Malaysia madaxay saarteen wax walbana way muuqdaan waxaan ku dhahay waxa la dhahay wixii maxaan ku dhahay loo jeedo oo dadweynuhu u jeedo wax qarsoomay ma ahan waa iska gidinaya iyo ani waan wici jiro telefoon igama qaban iyo ani saane ahayd iyo ani kan ka dhacday waxaas wax soconaya ma ahan qofka walaalkaaga wuxuu ku baahayaa intuu adduunka korkiisa saaran yahay ayuu ku baahan yahay hadii aakhir la tago waa la siman yahay adima naar galaya asma janna galaya Allahu yaclamu ogid laakiin adduunka korkiisa intaad saarantahay uu qofka walaalkaaga ku baahan yahay qofkii qof walaalkiisa oo xanuunsan soo booqdan oo ama isbitaal ugu taga ama si kale ugu taga ama xanuun ugu tagana wallahi qofkaas ma iloobayo soo booqday because ina lagu soo booqdo adoo xanuunsan aad bay u wanaagsan tahay marka isku soo wada dub ana waxaan dhihi lahaa reer Malaysia dad ma ahana dhihi lahaa dad kale ma jiro reer Malaysia wallahi billah reer Malaysia dadka youtuberinta horta youtuberinta waaweyn horta xaasiday u badan yihiin in yar maana wallahi xaasidiin waa ilaahan ku dhaartay xaasidiin waay waxay yihiin mala ba ita midna ma ahan aan ku dhihi lahaa ani marka Soomaaliya waxa shamsa ay waduxa ay shamsi midna yaa lagu qaadin hal iska dhaafa dadkan gabadhan loo duceeyo faatixada ha loo maro qalbiga ha loo dejiyo doodahan iyo waxaan iyo falanqeyskan iyo xagga ka dhacday waxaas inta la soo afjiro gabadhan loo maro faatixada ha loo duceeyo qalbigeeda inuu Ilaahay u adkeeyo wixii loo qaban kara iyo wixii maarta iyada loo sameyn karana ha loo sameeyo ha loo qabto intaas aan warka ku soo koobay asxaabteed qaaliga waa in salaamaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wabarakaatuh bye bye